iyo dhammaan wasiirka madaxtooyada. Miya wayan khalda wasiirka madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland Maxmuud Haashi Cabdi hadaan title qalday magacan sax ah iyo dhammaan ergada iyo marti sharafta madasha fadhida. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa dhammaan dadkii lagu marti qaaday gebagabada shirkan beelaha biciide iyo Ibraahim Yunis ee dhulka dheer iyo dhulka dhowba ka timi dadaalka ay soo muujiyeen iyo dareenka galgacal ee ay kaga qayb galeen xafladan gebagabada. Aad iyo aad baan u salaamayaa, aad iyo aadna ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa reerka gogosha fidiyey ee muddada 20-ka cashaa la dul fadhiyey ee rag iyo dumarba shaqaynayay habeen iyo maalin, shaqooyinka kala duwan qabanayay, u dul lahaa qof kasta oo dabeecad gaara leh, baahi gaara leh. Aad iyo aad baan iyagana u salaamayaa, waanan ducaynayaa ilaahayna ha ka jasaa siiyo. Markayga haddaan ku soo dhawaado qolyahayagii siyaasiyiinta ahaa ee beeshtana ka tirsanaa ee ku sugnayn goobta, waanu jeclayn inaanu wax noo gaara aanu meesha aanu ka helo oo aanu ka xorxorano. Muddo badan baanu isla galgalanay madax dhaqameedka, waanaaba kaga adkaaday. Waxa ay noqotay shirkaasu inuu noqdo shir dhaqan oo ka xidhan siyaasadda, maanaan jeclayn. Laakiin saaka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay talada naga wanaagsanaayeen oo ay sida tan ku qurux badan tahay. Haddaan maanta ay uu soo gabagaboobay shirkii beeraha biciida Yunis, waxaan garanayaa inuu si qurux badan u hirgalay qodobo aad iyo aad u caqiibalan ay meesha ka soo baxeen. Intaa laydin sheegay maahane, inta laydin ka qariyeyna wax allaale wax dhibaato ay cid ugu jirta aanay jirin, keliya ay tahay in wax reerka u gaara. Aad iyo aad baan ugu kalsooni qabaa nolosha iyo horumarka iyo daris wanaagga dadka iyo gobolka ay ku nool yihiin inuu yahay mid si weyn loo eegay oo loo qodax tiray oo wanaag lagaga taliyay baan qirayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu guuleysto go'aamadaas inay guuleystaan. Waxaan xisbiyada u sheegayaa waa aragtaan shirka siyaasadda laga ilaaliyey, waa la iska dhowray, reerku waa kaa nimowlaba wixaad ka xorxoran karayso maanta marka halkaa laga dareeru fasax kuu yahay, isla walooba si wanaagsan oo qurux badan wax uga doono. Tartan baa inoo ballana xalaala, taasaynu isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.